kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadan doono xisbiga midnimo qaran ee ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa xafiis ka furtay dalkan Koonfur Afrika gaar ahaan gobolka Limpopo toddobaadkii tagay. xafiiska xisbiga ay ka furteen dalkan Koonfur Afrika ayaa noqonaya xafiiskii lixaad ee ka furtaan caalamka. ujeedka xisbiga xafiiska looga furay dalkan Koonfur Afrika ayaa sidii loo dardargelin lahaa xisbiga midnimo qaran oo ay kaga soo dhex muuqan lahaayeen siyaasadda Soomaaliya. waxaana lagu doortay gudoomiye Cabdirashiid Xuuriye Khayre oo ah gudoomiyaha ku-meel gaarka ah oo ay u doorteen guddiga qabanqaabada ee soo qabanqaabiyay shirkaasi ayaa waxay sheegeen inay aad u soo dhaweynayaan isla markaasna ay doonayaan sidii loo gaari lahaa hadafka xisbiga midnimo qaran. gudoomiyaha ayaa doortay xubno la shaqayn doona si ku-meel gaar ah maadaama xafiiska uu yahay mid cusub. waa kuwan qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga midnimo qaran oo ka hadlayay madashii lagu furayay xafiiska xisbiga midnimo qaran ee dalkan Koonfur Afrika. awalan waxa qiimo noole aad iyo aad u weyn inaan ka soo qayb galno xafladan sharafta leh anigoo ku hadlayo magaca culimada Toyando ee gobolka Limpopo. waxa aan isugu nimidna waxay tahay in aan ka hadalno xisbiga midnimo qaran qiimaha uu leeyahay. xisbi markaan maqalno ma aha qolo gooniya, waa ummad ku midowday una midowday in ay Soomaali oo dhan ay midowso. sidaas aawadeed baan waxaan halkan ka muujihaynaa oo hiil iyo intaba aan garabkooda ku taaganahay xisbiga midnimo qaran oo uu gudoomiye u yahay Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo. sidaas aawadeed xisbigu in ummadda mujtamaca la mideeyo oo dhammaantood ay midoobaan waa wax diini ah oo aayado fara badan iyo axaadiis fara badan ku soo arortay. sidaas aawadeed waa inay ummaddu ay midowdo. anaga haddii aan Soomaalina waxaad la socotaan gaalo ayaa midowday. anagii oo hal diin isku ah, hal luqad isku ah, ayaa maaragtay hal midab isku ah ayaa waxaan maanta ilaa 23 sano ayaa waxay noo suurageli laadahay in aan midowno oo aan ka tashano aayadahayna. sidaas aawadeed baan halkaan waxaan maanta u joognaa in aan xisbigaas aan dhiirigelino oyna ka taliyaan si ay Soomaali u miday lahaayeen. haddii marka waxaan ku taageeraynaa in ay ku fikiraan saacad walba sidii ay Soomaali u miday lahaayeen, kuma taageerayno inay wadooyin kale ka qaadaan. sidaas aawadeed haddii ay wadadii ay sheegeen oo maanta ay qalbigooda ku soo dhacday in ay Soomaali ay mideeyaan, anagu waxaan maanta garabkooda ku taaganahay in aan kala qayb qaadano fikir iyo wax walba inaan maaragtay garabkooda ku soo istaagno. xisbiga dad baa soo hindisay oo wada oo maamul ka ah. dadkaas iyaga waa in ayaga laftooda la yaqaano. laakiin haddii xisbi aan la aqoonin iyo dad aan la aqoonin aan isaga sacbatunno hadhow waxaa dhici karta in la yidhaahdo waxaan markii hore maana garanayn ma hebel baa watay hebel markii hore haddaan ognahay inuu hebel wato dee maba aanan ku lugoonayn inaan dhaanaa dhici karta. marka xisbigaan isaga ah dadka mu'asisiinta oo xisbigaan asaasay oy ka bilaabatay markii ugu horreysay 12 dictor oo Soomaali ah ayaa xisbigan u fadhiisatay oo qalinkeed u geysatay. 12 dictor oo Soomaali ah oo aqoontoodu heerka doona taagan tahay oo dhammaantood wada culimo ah ayaa u fadhiisatay. ugu horeeyo mas'uulka hadda gudoomiyaha ka oo la yiraahdo Dr. Cabdiraxmaan Macal Cabdullaahi Baadiyo, Dr. Cali Sheekh Axmed Abu Bakar, Dr. Ibraahim Ad-Dasuuqi, Dr. Axmed Sheekh Axmed Al-Qudwi, Dr. Liibaan Maaci iyo dictorre kale oo ilaa 12 nin ah ayaa founderska xisbigan la yiraahdo ayaga soo helay fikirka ayaga keenay. kadibna waxay u bandhigeen dad fara badan oo badankoodu ay u badan yihiin dad mataqaana aqoon leh u badan yihiin ay u bandhigeen. dadkaasi kadib ayaa markaas waxaa la doorbiday xisbigan in la furo. xisbiga marka founderskiisa ama ninka hadda gudoomiyaha ka ah xisbiga oo inta badan maanta magacu ku dhacayo ma ahan inagu inaan taageerayno Dr. Baadiyo. Dr. Baadiyo beri baa laga bedeli karaa xisbiga. haddii laga bedelo marka ma ahan inaan shakhsi ma taageerayno sawirkiisa meesha ma inaan kusoo dhejinin. laakiin isaga hadda uu gudoomiye ka yahay
بريها دوكاتو ولي حزبك من دماغ أنا وحفيرنا نام أجنديسا وضدي مكان لا يحضر بس كمونا لا يعلم هذا وضدي كل صعود عندي مسؤول كأدن كمالين هقول لك وضدي كان لا يحضر عندي مسؤول كأدن كمالين أيضا نفرق وكان لا يعلم صوتها وح باش الأول حزبك من دماغ واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إلهي ما قرأ كسبله يعني حزبك وكل سنة ركن الدين waxaa marka hore asaasigiisa laga dhigay warbarta ummadda Soomaaliyeed ee kala go'day aan midayno dad midaysan ayaa meel gaadha Soomaa marka midaynta sidii lagu gaari lahaa ayaa lagu mashquulsan yahay xisbiga waxa laga yaabaa sida ay soo bandhigeen inuu doorashada taas u sharciyo doodiskiistika haddii uu ka yool gaarin midaynta uu talagalay Soomaalida inuu midayo oo ka yool gaarin waayo waxa jadiisa laga rabaa marka hore inuu midayo marka maasiinta oo doctorada ku sheegayo waxa ugu horeeyay torbaadiyo marka isaga la yaqaanaa oo hadda xisbiga marka isaga fiirinayna yaani taariikhdiisa torbaadiyo wuxuu ku dhashay galguduud magaalada la yiraahdo Ceeldheer ayuu ku dhashay wuxuu quraanka ku bartay isla mataqaana galguduud ayuu quraanka ku bartay waxbarashadiisii hoose isla galguduud ayuu ku soo bartay laakiin wixii secondary ka dambeeyay ayuu mataqaana soo galay magaalo marka uu magaalada soo galay وحوالها مركو إلا secondary school وقاعد يوم تقرنا مراس أيو أسكرت قرطين دا وقتي أسكرت الله جعله بعيد أسكرت أيو هذا مدة كتير وهو قاعد إن الله درا وذاك روش كسو وقارب سوقاته روش أيو كسو بعيد إذا ما ضرب قاعد هي كورنيل أيو قاعد كورنيل ما كنت بعيد ما كان رخصتين مركو عيد اللي كان رخصتين أو بسيء وتبع برشيدس عاد قاعد إلا وبي دي كدي عليه ومريكا أيو تي ساسو الدكتور كون غضي markuu beerdi diyaariyay iyo waxa isku soo aaday waqtigii wadanku burburay uu qaxay wadankii markuu qaxay wuxuu tagay Canada ayuu aaday Canada markuu tagayna ma taqaanaa qaxooti uu noqday wuxuu bilaabay inuu madax ka noqdo jaraa'id al-umma la yiraahdo oo Canada ka soo bixi jiray oo ay Soomaalidu soo saarto ayuu u ka ahaa qoraa markuu arintaasi waqti soo gaadhay hay'ad la yiraahdo Meris hormarinay dadweynaha ka mid ah garanayso oo Mareykan ayaa shaqaaleysatay inuu Soomaaliya ka shaqeeyo waxayna hay'adaas u qaban jirtay ceelasha ay qodi jirtay dadka tabaalaysan ay mataqaanaa caawin jirtay waxay inta badan caawin jirtay beeraha yani dadka oo beeraleyda gobolada Shabeellaha hoose iyo Jubbooyin iyo beeraha ay abuurka wax caawin jirtay marka uu Meris ka gudbay waxa uu gudbay in uu wadanka wax ka qabto si shakhsiyan ah qaasatan dhinaca waxbarashada aniga oo ku hadlaya magaca gobolka golaha guurtida Limpopo waan soo dhaweynaynaa gacmo roobaan ku soo dhaweynaynaa xisbigii guuleysta ee dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allah ka dhigo midnimo qaran anigu waxaan taageeraynaa xisbiga sidii raggii ugu horreeyay ay sheegeen qofku u yimaada uuna tagaa xisbigu wuxuu ku tartamayaa inuu qabto hoggaanka dalka hoggaanka dalkuna ma aha wax fudud ma aha dhammaan jaaliyadda South Africa iyo dadweynaha ku nool rag iyo dumar waxaan ka codsanayaa inay nala qaataan xisbigan taageeraan waxaan kaloo ka codsanayaa dal iyo dibad xisbigan markii laga soo sheekeeyey ama badi ummadda Soomaaliyeed wax garadkii ay ka dharagsan tahay dadka hagaya xisbigan uu ugu horeeyo Dr. Baadiyo gudoomiyaha ku-meelgaarka xisbiga midnimo qaran iyo xubnaha hadda ku-meelgaarka ee la shaqeynaya iyo hadafka uu tiigsanayo magaca midnimo qaran waa kulli lama fasiri karo magacaas waa wada garanaysaa wuxuu xambaarsan yahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee luntay marka mar haddii maanta laga gudbay in qabiil la isugu yimaado iyo qolaha reeblaaya halkan ku shirsan oo maanta aynu u fadhino xisbigan waa lala tartami doonaa xisbiye kale ayaa jira marba maanta haddii xisbi iyo cod lagu kala baxayo waa alxamdulillah 23 sano ka bacdi ama 24 sano ka bacdi إلهي لو حكرنا تشيرينا حسبي بوليستا إنه إلهي كبير
maadaama oo tihiin taageerayaashii xisbiga midnimo qaran waxaa laydinka baahan yahay inaad ka gataan xisbiga dadka xafiiskii u horreeyey maadaama oo gobolku uu xaq u yeeshay gobolka Limpopo gaar ahaan magaalada Tiendo ama Fedha waxaa la rabaa dadka halkaan fadhiya iyo inta maqanba in ay ka gadaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan jaaridaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan midnimo qaran iyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba xisbigan oo xisbigii ummadda Soomaaliyeed midayn lahaa horumar iyo barwaaqo gaarsiin lahaa inuu yahay dad badan oo gargarada ay isku raaceen South Africa xisbi uu horeeyay oo ku tartamaya xisbiyada kala tartamaya ayaa gobolka Limpopo u helay xisbigaas oo magaciisa la yiraahdo xisbiga midnimo qaran marka waxaan leeyahay reer Kayondo maanta waxaa ogan tihiin gobolkii Limpopo ayaa ogan tihiin inkastoo ay ahayd in Limpopo magaalo madaxdeeda waa Pittsburgh oo aniga aan ka socdaa marka laakiin waa ku faraxsanahay macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad dadaal dheeraad ah muujiseen ee ka dhigan marka waxaan rabaa inaan soo jeediyo ummadaha kale ee ku nool South Africa aan ka codsanayaa inay xisbiga midnimo qaran ay taageeraan macnaheedu waxa weeye wax sharaxaad u baahan yahay ma jiro waa midnimo qaran marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan xisbigan aan taageerno si niyad ah aan u taageerno ma ahan inaan afka kaliya ka taageerno oo aan waxaan u baahanahay niyad ka taageerno gabagabadii xalfadda ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xisbiga midnimo qaran ee dalka Koonfur Afrika Cabdirashiid Xuuriye Khayre waxa uuna kaga dhawaaqay goobtaasi guddi la shaqeyn doona waa kan Cabdirashiid Xuuriye Khayre oo ka hadlaya goobtii looga dhawaaqay xisbiga midnimo qaran ee dalka Koonfur Afrika waxaa samaysay ayaa hadli doona Soomaalidana waxay dhahdaan qurumo waxay goyso hoosteeda dhigtaa macnaheedu tahay haddaad wax qabad leedahay wax qabadkaan adoo kaa muuqan doona marka waxaan leenahay sida midnimo qaran magaca uu u qurux badan yahay ayaan rabnaa inaan Soomaali u qaadano midaynta Soomaaliyeed oo maaragtay hufan sida hore baa loo sheegay anigoo maaragtay arrintaasi weli ku guda jiro waxaan maaragtay dowladdeena Soomaaliya also ugu mahadcelinayaan oo fursaddan ay ka faa'iidaysanayaan maanta waxaa ka jira waddanka shalay ama daraad waxaad ka warqabtaan in 24 sano ka bacdi inay maaragtay wasiiraha arrimaha dibadda IGAD ay soo imaadeen magaalada Muqdisho oo loo yaqaanay the Prince of Dutch waxa waaye sida madax horeba loo sheegay ninka la yiraahdo madaxweyne Cabdiqaasim meel buu keenay Shariif ayaa loogu sii dambeeyay oo ka horreeyay ninka la yiraahdo madaxweynaha hadda jira ee maaragtay Xasan Sheekh meel buu soo dhigay Xasan Sheekhna meel buu keenay meel walba meesha ka dambaysa ayaa loogu sii macaan ma doonin inaan hoos u laabano sidaas darteed waxaan dowladdeena aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa 24 sano ka bacdi inaan aragno wufuud heer sare ah oo shir caalami ah ku qabanaysa magaalada madaxdeena Soomaaliya waxaan rabay markaa inaan maaragtay waxyar ku darsado oo maaragtay iga codsi ah wada shaqaynta xisbiga maadaama aan tiim magacaabnay waxaan maaragtay anigoo gudoomiyaha ku-meelgaarka ah iskama ahaan doono gudoomiye nin iska ahaanayana ma jiro marka anigoo gudoomiyaha ku-meelgaarka maaragtay midnimo qaran waxaan idinka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in si maaragtay kalsooni ah oo walaaltinimo oo maaragtay aan ku aaminsanahay inaan meel ku gaarayno midnimo qaran inaan u taageerno oon u hiilino nabadda iyo midnimada Soomaaliya haddii aan nabadda iyo midnimada Soomaaliya u hiilinana waxaan hubaa inaan meel ku gaarayno haddii annaga aan meel ku gaarayno ilmaheenna meel ku gaaraya waad ogtihiin SYL
nin ka mid ah sirtii oo talyaaniga ka gudbinaya markii lagu qabtay inuu waraaqdii uu sidaan oo kale u hayay inuu cunay ee laqay ee lagu qabtay taas ayaa maaragtay ayaa maanta maaragtay ayaa halkan kusoo gaarnay haddii aan annaga dadaalkeenna ku sinna ilmaheenna waxay awood u yeelan doonaan inay si xor aan u noolaadaan si xor aan u saxkumaan sidaas darteed waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed khaasatan reer Limpopo inaad maaragtay ku dadaashaan midnimada una hiilisaan nabadda especially insha Allah aniga waxaan ku dadaali doonaa sidayda igu habboon oo igu maaragtay wadanisan inaan ku dadaalo midnimada Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa sidaan idin magacaabay inaad noola shaqaysaan inta yar ee aan xisbiga hogaamin doono magacaabista xubnaha maaragtay la shaqayn doono waxa waaye gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxa waaye Bashiir Xaaji Axmed gudoomiye ku-xigeenka labaad ahna madaxa tababarka guud waa Daahir Hilowle xogayaha guud waa Maxamed Shariif afhayeenka ahna madaxa dhaqaalaha Nuux Cabdi Absuge madaxa arrimaha dhalinyarada waa Axmed Macallin madaxa arrimaha haweenka waa Xaawo Cali gudoomiyaha guud gudoomiyaha dhexe waxa waaye gudoomiyaha golaha dhexe waa Maxamed Cibro barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah Ciidruus Cabdi Xasan dhanka kaamirada waxaa iga caawiyay saaxiibkay Cumar Kiyow intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono sida nabad geliyo